مرة لا قصة مرة. أنا أكبر هنا كبر سامي. كم يتهلا قاوي؟ أنا قابل قاوي بتهلا. هنا كمية صامس كل صوت واحد وده كسر الله ده وهم كل شيء نحن وهم كنا داوية حقيقية قاسمها عسبتر كجودة مقالة هرقيسان 15 qof oo dhaawaca oo laba kamid ay dumar yihiin oo la geeyay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa laba kamid ay dhinteen halka 13 ka dhaawacana saddex kamid dhaawacoodu culus yahay dadweyne gadoodsan ayaa faras magaalaha iyo jidka halbowlaha oo ah ee bartamaha magaalada Hargeysa waxa ay ku gubeen taayiro iyagoo jidad kale oo magaalada ku yeelana dhagaxaan ku xidhay waxa dadkaasi cadhaysan ay dab qabadsiiyeen hal baabuur oo Toyota xajiyada ay lahayd wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyadoo aan cidi waxba ku noqonin taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo aanu la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday in uu wax tafaasiil ka bixiyo dhacdadan iyo khasaaraha soo gaaray dhinaca booliska inkastoo wararka qaar ay tilmaameen in 5 askari ay dhaawac yihiin sidoo kale waxaan isku daynay in madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda labadaba aanu xiriir la sameeyno hase yeeshee noomay suura gelin kadib markii ciidamada ammaanku ay diideen in loo gudbo dhinaca madaxtooyada Khadar Maxamed Cakulle Universal TV Hargeysa ما لا عاد يصير هذا وحن عقل مريض قول لك اسمه جاري حن كاسكر ما يساوي لنا يطلع بحبري حركوا تفسر يا حركه ولا ما ليش كده يا مرة لا قصة مرة.
أنا أكبر هنا كقول سامي كم يتهيأ لك أنا قبل ما أقول كذا غير ما سوي تمام أنا استاجا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أجاري تبيون قالي الله أكبر الله أكبر وسيل جمالية مسترعونة هذا بدون حكومة عملاقاته كذا جاري سالو إلى العاو كنا بتكلم كذا عول أكو عملاقاته sida loo gubay gaariga GT-da maaliyadda isaga nafsaas la qowdo حاضر رمشك حق هورك واتشلك انا وين داير يا وين اوكي اوكي نفتوك هنا والله ولا ما خلاص هاي هذا على الرجال هذا حقنا ولا يجري ما هدي شن ولا كنا نكاسي ثاني ما راح نروح سيدي بس توقع على كل ور سرعته هو سيدي يعني ما هو على شنو هو سوى شيء صار ما قال له ولا كنت تقول له بس كده مش ودي يا markaad shay gudayso ka doonto gurido wallahi warar awr artaka dib u quraacay